إثيوبيا waxaa rajaynaya iyadoo jiir ka yar inay iska tagi doonto xeer caalami ah cid ilaalinaysa Soomaaliya istifaado إثيوبيا cidna wax may weydiinina xuduudda waa ka soo talawday xoog baan kaga soo talawday haddana cidna wax ma weydiisay xoog bay ku wada inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa dunidu invasionka ama duulimaadkaasi Ethiopia ay samaysay qaarna waa ku taageereen qaarna waa aamuseen qaar waa ku taageereen oo Mareykanka ayaa inta la socota waa ku taageereen qaarna waa aamuseen oo silence-ka United Nations-ka dhexdiisa aamusko aamusan yahay ama OAU aamusan OAU United Nations-kuna waxay leeyihiin UNSOM ama OAS ciidamo kale hal la geeyo laga hadli maayo kuwan ku jira kuwa kale laga wada hadlayaa هل لقيا قوى حير قوى فقصن قوى كم وافقصن قوى كم وافقصن لكن United Nations بانك هادلين EU بانك هادلين عرب بانك هادلين عدكالانك هادلين دوني دو مانتا و power حق بالس قوى ده قانون عدي سمي هكتية كتاب طوانا عدي سمي فرطو قانون وحا او قدن بي قوانتنامو قانون قدن طو مرايكا قوية دو دوني دو دمي عركي سو ayuu sameeyey meel out of law out of humanity meel aan xeerna qaban bini aadamnimadana ka baxsan dadkana lagu gumaysto oo dunida ku taalla wadanka gudihiisa dastuurkii uu ka saaray khaariju ardihi buu dhigay caalamkoo dhammi waa arkaa waxa fiican in la xidho iyo waa soo xidhaynaa iyo warkaasi waa warun laysu sheegayo laakiin it's out of law idan haddii wadankii ugu xooga badnaa ee dunida u sheegay inuu dimuqraatiyad iyo xorriyad iyo wax raadcaynayo hadduu isagu sidan yeelayo geela duqdiisu durdurisay bay Soomaalidu idhaahdaan arankiisana maxaad mooda yani kii ugu xooga badnaaye isagu dimuqraatiyad iyo xorriyadda sheegaya hadduu sidan yahay dictatorka yara ma lasna maxaad u malaynaysaa ma lasna danka ma leh sina xooggaas iyo qasabkaas ku wadaya su'aasha marka maanta taagan ee odhanaysaa xeerka caalamiga xeer caalamiga cid ilaalinaysa Soomaaliya istifaado qofna qasab laguma haysa karo ciday doonta ha noqoto ilaahu may kuwa dunida ugu xooga badan noqdaan waa la kala geeri bataa ama waa la kala dhib bataa laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa haddii lagu qanciyo caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa laakiin compulsory cidna laguma gumaysan karo Ethiopia waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto laakiin waqtiga ay qaadanaysaa wuxuu ku filan yahay inta uu qofka Soomaaligii xorriyadda doonayo uu ka fakarayo inuu xoroobo waxa Soomaaliya maanta ka jiraana xeer waafaqsay ma jiro haddaan dee been laysu sheegayno indhaha la iska ciideynaynin wallahu aalam.